ايفون 11 برو ماكس او صار 11 برو ماكس حمر ويال. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داود يلبل بودني كنت جبتها الكاد لا سوتها سو فيلم استوديو جن انغنا وحنا هاي تيم سويا او ودا جيره ويا اصحابته وحا سويا اي ايوب يري الفنان ما شاء الله تيم سويا سلام الله عليك وحان ربنا ان ما انت سو سبينو ان موقالو ايدنك ايدن خيس غلن دونا ان شاء الله سيده لا شيغاي ان مغالده مقدس رمضان كي وحاله اديكتا خيليه دنبه ولا بعونو او تيك اوي تيك اوي قاب نوعي لو سوبيا قاب نوعي سوق لوو اديكتا marka muqaaladeena dambe la socdo insha Allah insha Allah maalinta xigtan waxaan sameyn doonaa aydan maalin kale waa naga sidey oo aan doonayno in aan magaalada aadno waxaan ku guda jirnaa documentary aan ugu talagalnay ee maalin horno soo bilaabay inaan kaga hadlano ganacsiga magaalada Muqdisho sidoo u kala socda xagga een bacadlaha xagga een cuntada xagga een qudarta caadiga ayay mushey muqaalkan waxaan ku dulmar doonaa inta bisha Ramadaan ay socoto kala iibsiga iyo ganacsiga iyo socodka marka dadweynaha okay documentary waxa daawan doontaan insha Allah Ramadaanka markuu marka dhaxdhaxmaraya ama qaybaha dambe la gaaro si markaasiiti aad u ogaataan ganacsiga dambe Ramadaanka ii kaba hore oo update ah waata asxaabta aad u maasintii waxaan rajaynayaa inaad la socotaan muuqaalka mar kale anaga soo wada jiro waxa idin leenahay la socod wanaagsan ان شاء الله ليبان على محمد ولالكيا ليبان ان ددك حوشتا مغا عروده ما شاء الله عروده ورت عروده نوع سوق مره وان قرني سفيعان مغايدنا سوا سويس ستيل سويس سفيعان ستيل مره ونحن نحن ودينا كوارت ما شاء الله حنا وشقينا شعبك ما شاء الله فهمت هذه سفيعان واحد البدلوات صغير يا كبير ير يا وين معناه واحد يسان وانا قهري كران اوكي ان وحا كويدي بلكورن مال ما عندما مغالده ما دام سوسوت كياري هي een cudur halistiisu watan ay dadku ay ka cabsanaayaan ee ka waran bal ganacsiga dadka iyo sidii bulshada ma sidii hore ma waxba isdhimay wallahi alxamdulillaa ala kulli hal horta sidii hore ma haysano sax inkastoo soomaalida hadda ay badanaa ay iskaaga noolayaan dibadaha sax dakhligana badanaa dibadaha soo gali jiray si fiican laakiin nin walba wixii tawakkalo iskaaga iimaan qaba laakiin waa imaadaan haa iska imaadaan okay waxa lagu jiraa bil ramadaan waa bil barakeysan si aad ogtahay waxa sugeynaa een yoomul farxa sugeynaa maalinta ciidda islaamka iyo adduunka sugeynaa okay een madama maalin ciidda sugaayo oo ramadaan kun oo hadda si meel fiican si marayo 10 ka hor gabagabay yahay waxaan ku weydiyay bal ka waran waa sanadkii markuu ugu badan ee ganacsiga noocaan oo dharka iyo kabaha iyo dadku isticmaalaan maxay qof walba wuxuu isu diyaarinayaa maalinta farxada marka een maxaa rajaynaya san ee ramadaankani ma isleedihiin waa ganacsiga hoos u dhici doona sida ramadaanada kale ma ahan doono mas waxa rajaynaysan ba aad haddana dareemaysan in sidiisi uu ahan doono wallahi insha Allah rajada ma dhamaato ilaa waxaan ku rajaynaynaa sidiisi si fiican inuu noo ahaado aniga waxaan nahay dad oo ganacsata ah tawakkalan soo kacna tawakkalan ku seexna ma fahmi taali marka arintan ilaahay ku xirantahay hadaan helno waa tawakkal inta badan wax ka iibisa marka dhalinyara dhalinyarada hadda sanadka sida ramadaanka amal waxaan ka iibina la iyo bisha 25 ka ilmaha yaryarka ilmaha caruurta maamooyinka ilmaha u adeegan waladinta ama wax gadana okay een way hay waxaan daawanaya dad aad u fara badan kumanaan milyaayin Soomaali ku daawanayso een maxaad uga faa'iideysanaysan carwis weys ahaan oo fariina dadkaad u sheegaysan service sidaad u haysaa wallahi ma sha Allah soo dhawayn weynaan u diyaarinaynaa ma sha Allah daayo oo iska qiimo jaban oo macquul ah oo mid soo dhawayn karnaa u hayna dalab walbana waan laga heli doonaa waata asxaabta een hal midna yaa laga iloobin team soya halka ay ka libistaan oo dharka ay ka qaataan waa carwadan
moobilada cellphone-ka kuwa gacanta iyo kuwa ku hadalka waxa soo dhan meeshan ayaa lagu farsameeyaa in mid kamida dhalinyarada farsameeyaqaanada oo moobilada ku farsameeya ayaan la joognaa waan soo booqanay goobtiisa shaqaan joognaa wali waxa ku sugnaa miiskiisa oo farsamada marka dadku ugu fuliyo ama bulshadu waad alxamdulillaah alxamdulillaah niyo farsamo marna lacag dhabala ka heli marna waa ku qadeey sidii okay in minimum maximum marka ka fiirino boqolkiiba 90 ama 80 ku qiyaaseena boqolkiiba 90 ama 80 sidii sidii normal meed dhameystiran waa laga heli karaa shaqada ma sha Allah okay shaqadan ma jirtaa cid idin abuurtay mise idinka abuurteen ma cidna ma abuurtay shaqada idinka farsamada barateen qalab idinka soo iibsaday idinka ummadu adeeg okay maalmahan maadaama magaalada ama wadanka guud ahaan ba oo cudur halis ka jiro adduunyo idin la gelgelay ka waran sidii hore shaqadu ma tahay mise waxba isbedelay waxa Cabdirsaaq soo dhow brother waa dhawahay een Cabdirsaaq waxaan ku jirnaa muqaal aan kaga hadlayna ganacsiga magaalada weeyo gashar barakeysan Ramadaan okay een ku soo dhow horta channelka Soy Films waxaan ka rabnaa inaad noo sharaxdo dadka sideed wax uga gadaan sideed u soo dhaweeyaan bulshada idinka dhalir nooc idin dhexmara inta sina noo sharaxaa hawaye Soy Muhammad waxa way saaxib waa bulshada way noo imaadaan markii hore sax qofku ku imaanaa asuu wax weydiinayo wuxuu ku weydiiyo waa u jawaabey markii dadka marka isku mid ma ahan waxa waa hadda xilliga lagu jiro waa dareemaga dadka cudur waxa laga cabsoonaa sidoo hore oo bulshada isku socodka faraha badan ma jiro qof hal qof ku imaanay hal qof ku wareysana qof kale ku imaanay waxa waa qof dadku soo wax uu macaamiis adeeg leh ku xiran fiican okay een waxaan halkan uga jeedaa Cabdirsaaq moobilada noocyadoodu kala duwan waliba waxaad haystaan moodaladii ugu dambeeyay smartphone-kan uga jeedaa een waxaan dareemayaa in carwadu ay tahay mid update-da een la socotana suuqyada adduunka marka ee bal ka waran ee moobilada hadda aan ognahay inta badan dibadda looga imaadaan ee ka waran hadda qaadashada moobilada ee horumarsan ee smartiga aan noocyadoodu ugu dambeeyay sidee Soomaalida ay isleedahay ilaa intay ugu ilbixin ma isleedaa waa fahmeen isticmaalka iyo qaadashada qaadashada isticmaalka aad iyo aad loo fahmo si fiican moobilada dambe aad u soo moobilada u dambeeyaha waayo hadda waxa arkaysa moobilka Europe la qaatay soo YouTube ka yaala automatic anaga oo hor yaala hadda taleefanka Samsung waxa uu saaray S20 Ultra S20 Ultra waa yaala waa walu wiibina iPhone 11 Pro Max uu saaray 11 Pro Max xamar waa yaala sugunahay arwo faqish waliba faqish super market madax marweyne suuq xamarweyne gaar ahaan iyo roma asxaabta arwadan aad u jeedaan leedikiga ma faaloonay waxa yaalo wax waliba aad suuqa tubay ama aad ka raadi leed wadan kale waa yaalan cuntooyada noocyadeeda kala duwan
wax protein nan protein yaa organic waya nan organic waya lan wax walbaad ka heli kartaan carwada sidaad u jeedaan ee saaxiibki ayu garay aniga horta waxa waa caawa meeshan ayadoo la adeeganin malaga bixi doono laakiin mid aku weydiyo sawtu waxa carwada markaa soo galnay aniga go'aan waxa ku gaarnab waxyaabo waxa aragnay arraada jiray sidii jirnay waxas magaalada ma laga heli karaa waxa badan aku jeedaa aan jeclaan aan jeclaan beesa dhiibey arwa baris 2 degmada bondheer asxaabta okay waa arwa shidan sidaad u jeedaan wax ka maqan malaha dhanka shopping-ka dharka wax walba weeyaalin u dhameystiran yihiin sidaad ogtiin waxaan ku jirnaa bil barakeysan ee ramadaan waxaan u diyaarinaynaa maadaama ramadaanka uu maraayo waqti dhaxa qaybaha dambana aan u sii gudbeyno markani waxaan u diyaar garoobeynaa maalmaha ciidda ama yoomul farax insha Allah waxaan rajaynaynaa marka in carwooyinka ay kala kacaan sumaxaqan okay asxaabta waxaan la joogaa in gadaha ama yaani qofka marka in carwada jooga haddana ah yaani qofka marka meesha iskale in saaxiibkii qaalid ee waxaan rabaa marka in ayan qaalid aan marka hore su'aalad ku weydiyo in qaalid marka hore team soo ku daabanaayo adduunka oo dhan laga daabanaya dadku isbar masha Allah salaam aleekum wa idin salaam asxaabta sida u dhintihiin waa arwo baris kulay aniga inay ah qaalid maxamed abdurrahiin ku soo dhawaada ramadaanul kariim ee waxa taas raacinaynaa carwadu waa baris 2 baris 1 waa degmada shibis baris 2 wuxuu ku taala degmada bondheer waxaan rabaa ee qaalid waxa halkaan igaga muuqdo dharka noocyada kala duwan sida caruurta ee dadka waaweyn iyo haweenka iyo ragga intaba isu jiraan ee waxaan u maleeynayaa in mar walba carwada ay dharkan yani available u yahay mar walba laga helo oo lagu gado soo ma ah waqti walba okay shoppingka ee waxaan u jeedaa noocyada kala duwan waliba dumarka qaybaha dumarka zaid dumarka ragga way kala yihiin si fiican niyo masha Allah kulli waqtiga hore xiligay hore misla xiligaan kulli waxyaabo badan aan sameynayo magaalada Muqdisho maxaa la daafaheeda fahanti isku socodka sidii yani hore aad u taqaynay ma ahan walaa biilada ganacsiga ganacsata maadaama aad tahay inta maarad ganacsiga maadaama aan ahay ganacsiga iman jiray wax qiimo ku yani lagu dareemay jireen dhabal ah aad iyo aad aad iyo aad okay waxaad leedahay ciidii hore ciidan arkuu ka qaalisan yahay iyo shopping wax walba si fiican okay waa tahay qaalid hadalka aan soo gaabino waxaan rabnaa in documentary-ga ay dadku ku daabanaayo marka hal iyo laba maxaad leedahay service-yada aad u haysaan ama adeegyada aad dadka siinaysaan bal hal iyo laba uga shil walaal ma sha Allah kulli waxaan in leeyahay saaxiibta kulli sidaad u jeedaan gacmo furan qalbi furan inta baan lagu soo dhaweynayaa You welcome. Iskoon walaal sameen hadii ku dhaana soo yaan ka soo daawani. Waan ila soo dhaweynaa Xasan Maydiis. Waa taa saaxiibtii aad u maadsantaa hadii aad degtay Muqdisho iyo Dafeed waliba degmooyinka u dhow degmada Bondheer ee Carwo Baristo wixii ku heysa. Adig dhameystiran dharka nuciis kala duwan shoppingka hadii ay kuwa caruurta dadka waaweyn haweenka iyo ragaba. Waxaan idin leenaa mar kale soo dhawaada.